waxaan daraa in xukuumadu maanta dagaalkii la saaranood mid la mid ah doonayso inuu ciyaar gaaba ka dhaco. Waxaan ognahay maanta in ciidamo beeleedyo difaacanaya dhismahaasi ay la wareegeen maamulka iyo gacanta haynta isbitaalka. Sidoo kale xukuumadu ciidamo dul dhigtay shalay markaad isbitaalka xadhiga ka jiraysay ee aad lahayd dad baa yidhi annaga rabnay hana la siiyo. Soodigina lahaa ma isbitaalka nin baa dhisto bareefad weeyaan. Ma maanta dawladdu yeelatay. Waxaan leeyahay xukuumaddan war ka daaya gardarrada sokeeyaha rag baa geesbiicid u leh. Xogeeye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee wadani Barkhad Maxamuud Geedi ayaa ka hadlay isbitaal maalmihii u dambeeyay la isku haystay oo ku yaalla magaalada Ceeri Gaabo. Waxaana uu xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay inay faraha kala baxdo isbitaalkaasi isagoo sheegay in isbitaalkaasi uu adeego bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag. Xukuumadda talada dalka haysa ee muddada 188 ka habeen u harsan yihiin waa ogeydeen gobolkeenni sool halka ay ku dambeysay ee ay maanta taagan tahay. Gobolka sool waxaa galaaftay jacayl ay xukuumaddu u qabto jaadkeena Jabuutaawi. Taa beddelkeedna maanta xukuumaddu waxay rabtaa jacayl ay u qabto dhul in gobolkii Sanaag isagana ay galaafato. Gobolka Sanaag muddooyinkii ugu dambeeyey gaar ahaan magaalada Ceer Gaabo waxaa ka jiray xaalado aad iyo aad u xun oo weliba xaalado amni ah. Xukuumaddu waxay sifo aan sharci ahayn doonaysaa inay kula wareegto cisbitaal u shaqeeyay una shaqeyn jiray dadka reer Sanaag iyo reer Ceer Gaabo iyo guud ahaan reer Soomaaliland oo dhan. Isbitaalkaas sida la sheegay waxaa lahaa mulkiilaha shirkadda Aslimeed loo oran jiray Barkhad Jibril Xasan. Waxaa jirtay warqad toddobaadnimo baraha bulshada wareegaysay oo uu soo saaray xeerar laaliyaha guud ee qaranku, taasi oo uu kaga codsanayay maxkamadda degmada Ceer Gaabo in cisbitaalkaasi xayiraad la saaro oo gebi ahaanba gacanta dowladda lagu wareejiyo. Hadda garo oo waa dhul iyo dhisme bareefad ah. Waxaa nasiib xumo ah wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Xasan Gaafaadhi inuu maarayn kari la'yahay oo meelayn kari la'yahay caafimaadkii guud ee Soomaaliland. Waxaynu ogsoonahay in cisbitaalada dowladda ee dalka Soomaaliland bulshada Soomaaliland ay tagi lahaayeen si friiga loogu shaqeyn lahaa inaanay u shaqeyn dhammaan adeega caafimaad u tagaan cisbitaal dowladeed uu lacag yahay. Haba ahaadee haddii lacag lagaba qaadaye waxaanu ognahay inay liitaan tayada iyo shaqada goobaha caafimaad ee dowladdu gacanta ku hayso. Waxa ayaan daraa in xukuumaddu maanta dagaalkii la saaranood mid la mid ah doonayso inuu ciyaar gaaba ka dhaco. Waxaan uga digaynaa oo xukuumadda ugu baaqaynaa inay ka daayaan shuqashuqaynta nabadda ee deegaanka gobolka Sanaag. Xukuumaddu waxay caadeysatay abuurista iyo fidnada dadka walaala ah. Maanta ma joogno meel dagaal kale ka dhaco. Ceer Gaabo ama gobolka Sanaag waa gobolka ugu baaxadda weyn Soomaaliland. Sidaasoo ay tahay waxa ku nool dadyow tiro badan oo kala duwan. Waana gobol xuduuda la leh waddamo kale ama maamulo kale. Waxaa la doonayaa in lagaga faa'iidaysto qulqulada iyo dhibaatada ka dhacda isbitaalka Sanaag Specialist Hospital. Runtii aad iyo aad baan uga xunahay. Waxaan ognahay maanta in ciidamo beeleedyo difaacanaya dhismahaasi ay la wareegeen maamulka iyo gacanta haynta isbitaalka. Sidoo kale xukuumaddu ciidamo dul dhigtay waa wax aad iyo aad looga xumaado. Xukuumaddu malaa kama waantoodo. Markii hore waxa la oran jiray xukuumaddu waxay jacayl u qabtaa dhulka galbeedka ku yaalla. Xukuumaddu dhul jacayl wax la yaadaabaa mar hayay. Mar kale waxaa hayay jacaylka qaadkeena Jabuutaawi. Mar saddexaad waxaa qabtay jacaylka dhulka gobollada bariga ku yaalla, gaar ahaan degmada Ceer Gaabo. Waa wax aad iyo aad looga xumaado.
waxaan ula leedahay warkuu kale ee dawladdu gacanta ku haysay ee danta guudaha ee dadka u shaqeynayay baa dayacan seelo galiya kan maanta ma adiga ku xireenaysa marka lagu rajeeyo dawladda maxar aribay noqonaysa maxar geel baa ka dhigaysan ilaa kuwi kala maareen kar la adinoo gacantina ku dayacne waa la yaab weeyaan waxaan kula doonayaa inaan qodob sheego isbitaalka shirkadda ganacsadahaasi leeyahay aslamaydi wuxuu ahaa isbitaal ay kaga maarmeen reer sanaag baahidii caafimaad ay u soo mari jireen masaafada dheer iska daa reer sanaagi waxaa ku maarmay oo caafimaadkoodii ilaahay ku daweeyay soomaali ka timaada wadamada najaarka ilaa iyo waxay ka imanayeen wadanka soomaaliya way dawo soo doonanayeen marka laga yimaado caafimaadka kale waxa uu bixin jiray adeegyo free ah waanu bulshada 500 oo shilin weydiin jirin isagoo ugu tagaya goobaha ay joogan dhammaan goobaha gobolka sanaag waxa uu bixin jiray tiimam dadkooda miyiga jooga soo dawan jiray waxa nasiib xuma ah in cusbitaalkii sidaa u shaqeynayay ee shaqadii dawladdu dayacday qabanayay ee dadka danyarta aan waxba haysan u shaqeynayay inay maanta damacdo inay iyadu la wareegto iyadoo kuwii horeba ay dayacan yihiin oo waxaad iyo aad looga xumaado maamulka gobolka sanaag waxaan ugu baaqayaa xukuumadda madaxweyne muuse biixi garudeenka ka yahay 188 ka habeen u harsan yihiin war dalkii intaas soo laabi karaysan waa soo laabteen dadkiina intii isdili karaysan waa isdishay 188 ka habeen idii harsan dalka nabad ku haya oo dalka walaalaha dadka walaalaha nabadooda ilaaliya oo wada jirkooda ilaaliya wuxuudaan ahaanshooda ilaaliya runtii nasiib darro weeye maanta in la bilaabo bilow hor leh iyo colaad cusub oo la doonayo in gobolka sanaag la geliyo gobolka sanaag gobol sidaa ku tegaya maaha gobol sidaa colaada kaga dhacayaan maaha gobol shuqashuqaynta wax ku suurtagelayaan maaha gobolka sanaag waa dad tashtay oo walaalaa oo nabadooda iyo horumarkooda meel uga soo wada jeeda sidii reer awdalla dib bay isaga soo celin doonaa colaada xukuumaddu bariga ka soo bilaabayso haddii sool tagtay sanaag tegi mayso way taagnaanaysaa inta hadhay reer sanaagna meel bay uga wada jeedsanayaan wixii nabadooda iyo amnigooda iyo xasiloonidooda wax ku taraya waa wax fool xumo ah oo la yaaba xasan gaafadhi waxaan se weydiinayaa wasiirka caafimaadka shalay markaad cusbitaalka xadhigga ka jiraysay ee aad lahayd dad baa yidhi annagaa rabnay ha nala siiyo sawdigii nala ahaa maa cusbitaalka nin baa dhisto breefad weeyaan ma maanta dawladdu yeelatay shalay markii aad lahayd cusbitaalku ceergaabo iyo reer sanaag buu shaqaynayaa ee kuwa doonaya inay yeeshaanow maaha guryo ay leedihiin adiga ku xiraysanaysaan ma maanta dawladdu yeelatay maxaa shalay markaa dawladdu yeelan weyd adiga aaba joogayo liisanka ganacsiga siiyeyo liisanka mulkiyadda dhulka siiyeyo waxba siinaya war waxaanu leenahay waxaas wax dadka dhaqaya maaha wax dalka dhaqaya maaha waxaan leeyahay xukuumaddan war ka daaya gardarrada sokeeyaha rag baa geesbiicid u leh geesbiciidkaa dadkiina dad u leedihiin iyo ganacsatadiina joojiya leh waa xamse aymen iyo cabdiraxmaan gacayro muqbaahiyaha c b a t v mega plaza hotel hargeysa masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibra optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121